maanta oo ay taariikhdu tahay 10ka bisha Maarso waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee boqortooyada Ingiriiska u fadhii doona dalkeena Marwo Kate Foster danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhaweynta diiran ee shacabka iyo dawladda Soomaaliya ay u muujiyeen waxayna hoosta ka xariiqday in ay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal gaar ahaan dhinaca amniga dhaqaalaha iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyay qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska Marwo Kate Foster ayaa bogaadisay guulaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habaynta ciidamada iyo dhaqaalaha iyadoo oo xustay in boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dawladood waad mahadsantihiin waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah waxayna ku haysaa sadka fadhiga smart waa fadhi raaxo dhameystiran fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid linen ah oo aad isku bedelan karto fadhiga Fiena nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shaqsiga Chiefka Ronaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan sariirta Simena waxay micno iyo murad ku kordhinaysaa qolkaaga chiefka kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga Ansa Home ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon